waxaad sameysayne aad hantido umada boobteen waliba meherada gaarka loo target gelinayo yaale meherada meen meherada company iyo shirkado reer buurug ay leeyeen meen ee aragtaan in wax qaloocdeen dee awl baalka ba joogsoon seene war maxamed aybo xildhibaan muxtar mar saadaha nala hadlo halkii idin meedha anaga waajibkayga markaa hadaydan ogeyn inaan ku jirnaa anaga ugu ku jirnaa abin maali banu taagna ee aragtaan in wax qaloocdeen dee awl baalka ba joogsoon seene war maxamed aybo xildhibaan muxtar mar saadaha nala hadlo halkii idin meedha anaga waajibkayga markaa hadaydan ogeyn inaan ku jirnaa anaga ugu ku jirnaa abin maali banu taagna laba qodob baan doonaynaa ka hadlo qodobka koowaad waxaan marka hore taqsuud dirayaa haweenka badda iyo qoyskii iyo qaraabadii maad aragtay sagaalkii lagu dilay maxaa maad aragtay magaalada Looyacdo in badan waxay nagu soo noqnoqotay maad aragtay dilka saraakiisha uu soo noqnoqday dowladduna isma weydiiso maxaa dilka saraakiisha keenaya in la baaro oo dee cudurkaasi aa ka socda la bogsiiya waxay ka wanaagsan tahay dee in maalinta sargaal la dilay dee in la carcararo ay ka wanaagsan tahay midna waa mid awdal maad aragtay gaar oo dadku maad aragtay marka muddo badan maad aragtay dilal dee iska daba dhacay oo dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ama salaadiinta aanay ku wada soconin dee waxay keenaysaa inay dadku aanay wixii la sameeyey hore loo qaatay ama diya ha noqoto ama cabsa noqoto cidi samaysay inaanay dadku ku qancintay oo shacabku wada socon oo u arkaan in maad aragtay si gaara iyaga arrinkaas ugu socdo laakiin dilka saraakiishu gobol wal iyo degmo walba uu ka dhacay gobol kasta iyo degmo kastana saraakiil baa ka dhimato aadi laysaaskari arrinkaasina arrin ciidan dalku wax iska weydiiyo weeyaan qodobka labaad ee meesha dhibaatadaas u celcelinaya waxa weeyaan ciidamada ciidanka militariga iyo ciidamada kale badda yeli xeer male marka la dhaho xeer baa loo sameynayaa xeera qaranka aynu ciidamadu samayno waxaa loo qaadanaya inay ciidamadii iyo shaqadoodii dee oo balaayo laga dhigitay in ciidii ay maad aragtay ay bomb dhex dhigayso ciidan bilaa sharciyana hadduu sharci jiri lahaa saraakiisha si looga dacwoonayo cidda laga dacwoonayo labada sargaalada isqabtaan bay malahay marka bombkan qarxaya saraakiisha shanta xabo rasaasta lagu dhufanayo gunta iyadoon la taaban oon la baarin baa maalin walba maad aragtay kiiska la dhaafa marka sida caadigana dadkan oo wakiilka weedalka awdal ka soo jeeda mid waa inay fahmaan dil markuu dhaco dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go-do dilka waxaa ka go-aan gaadho oo qofka la dilay go-aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaasuu ka soo jeedo ee marxuumkaasuu ka soo jeedo ama intay magtooda bixiyaan diya bayin group ay yihiin waayo haddaad hadashaan ood si kasta u hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadkan la ilaahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato inay qisaas dalbato iyo inay caafiso saddexdaasi ba u banaayihin dadkaasi waa dadka ehelka hadde in ehelka loo dhaafana ilama aha aniga waa in loo daba fadhiisto dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsigo way noognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa tallaagad buu ku jiraa wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso cuni mayse in mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagay qisaastii qofka dee inagu jabhad ma nihina dowlad baanahay somaliland la yidhahda oo sharciga nidaam labaana qofka markuu dembi gale wax dilo inta la qabta gidaar la taagi maayo layskaga furi maayo dee maxkamad baa la marin oo borosijar leh oo nidaam leh maxkamadda maaligelikeedna waa lagu dhamayn karaa laba maalmoodna waa lagu dhamayn karaa saddex maalmoodna waa lagu dhamayn karaa shan iyo afartan cishana waa lagu dhamayn karaa laakiin mar hadduu meydkii tallaagad ku jiro dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajib actualina maxkamadda darajadii koowaad si deg degada dowladdu ayay u furisay ilaa imika intaa ka warqaba darajadii labaad uunbaa tegin waxaan leenahay waar maad aragtay mar hadday meydkii tallaagadii noogu jiro inay maxkamadda darajadii labaad degasho dadkii ehelkaayo ninkaas ka soo jeedayna marxuum ma aragtay ninkaa wax dilina si wanaagsan buu hadleen si wanaagsan buu hadleen hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan looyar waxbaa la odhan karaa laakiin kan ehelkii baaba ogolba hadday maalin iyo laba darajadii labadib u dhacdo
wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariye maayo yaan anagu wakiilna maxaan maalin walba u dagaalannayo aan rag isku dilno aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno banaanka la taaganahay maaynaan idinka wakiilida kahayn maanaan ree awdal wakiil kahayn dee haddii ay wax qaldameen annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd bay noo diyaalla dowladdii barashijarka inaga maryo inaga dhammeeyo odhanayn annaga waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan booramba lagu aqoonin dhaqan aan weligii reer boorama aan lagu sheegin dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti umadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo masuuoo xoog waaweyn taa ma garanay dadkaasi malaa qolof bay ahayne oo waaweyn oo kamarada ka muuqday oo meherada guranayo sharaab guranaya dee wax la qaadan kariyey maahayn boqol meherado ka badan baa la boobay oo dhulka lagu samey ree dhulka lagu samey boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa difaacnaa maalgashi baan raadinaayo cid magaalada maal gashato ganacsi ka furato oo ummadda soomaaliyeed oo dhan baa waxa aaminsanayd magaalada in lagu ammaan heliyo magaalada in lagu ammaan heliyo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo dee maanta boqol sannadood magac wanaagsanaa baad aad dhooqayseen tagii maalintii dhowtoole dadkii halkaa ka soo baxayo qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo ilaahayna ma ogola sunnuhuna ma ogola annaguna ma ogolin waxaan wakiilidi kaga noqon karnana maaha waxaan wakiilidi kaga noqon karno maaha waayo waar aaminaadaabaynu waxba haysaniba walaalayaal otaad ilaahiina ka baqdaan haddaad xildhibaankiinii ahay oo aan dantiina habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qalaadinayno waxaan idinka codsanayaa aqal waliba wuu ogyahay waalid waliba wuu ogyahay hooyo waliba wuu ogtay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inankinateeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay war maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa maalin meydkii halkaas u yaalla dad maadaragtay ciidamadii baa jooga annagaa joogna maxkamada darasada labaad baa imani borosijarkaasa qofka la marinayaa intaasi wiig iyo labaoba iyo maalin iyo lix buu qaadan kartaa laakiin waxaad samayseene aad hantida ummadda boobteene weliba meheradaha gaarka loo taarget gelinayo yaa leh meheradaha mayna meherada kambaniyo shirkadoo reer boorama ay leeyihiin minahay xitaa kuwa reer boorama wan shalfad ku lahayn oon hal doorar ku lahayn oonay shaqaalo ku lahayn oo boorama adeeg siiya oo boorama aamini ayaan ay gardariya giftahay inay qaataan waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta ilaahayna ka baqo caruurtiinana maad aragtay dembigii ay galeen wixii aad ka qaadeen kursi aad meherad ka qaadeen xabad saraabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday war waan idiin nasnaaxaynaya walahadalkaygaas markii idinku soo gaadho qof walloba intaad soo qaaday ku cili halkii aad ka soo qaaday intaan maad aragtay waa la baari doonaa hay-adaha ammaanku way baari doonaan kamaradaha la daawan doonaa wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilihan laydinkaga hadhayn oo laydinsoo qaban doono kala qaban waaye baxsadana ilaaha weyne waaxidkaa qaban doona yo malaayo fucumaal walaabanu iskumaynaanagoyn xaaraan iskumaynaanagoyn dulmi iskumaynaanagoyn inaynu magaalada inay cidi aaminto inaynu ka qixinno dadku aamini waayeen iskumaynaanagoyn qodob labaad baa lagu daray oo layidhi dadka magaalada ka mudaaraaday waxaa samaynaya reer boorama ba haddaa masabaday ka yimaadeen waxaad maraysaan intaad meheradii la boobay dadka walaalaha ay lahaayeen iyo kuwii gobollada kale laga lahaa iyo kuwii shirkadda lagu ahaaba intaasoo dukaan intaasoo supermarket labada shirkado waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa s b i inta ganac business yaryarad baabiisaan baa ka badan waxa weeye walaal waxaan kusoo gabagabaynayaa war walaalayaal intaasi maad aragtay wixii dhacay ummadduna raalli hanaga ahaato waxaan ka raalli gelinayaa dadkii meheradaa lahaa waxaanu ka raalli gelinaynaa dheg xumada ummadda soomaaliyeed oo dhan meelo kastoo ay gaadhay boorama booramadii hore ugu imanaysaan dadka halkaa mariyayna noqon mayso reer boorama ma waa reer boorama waa dhallinyaradeennii waa haweenkeennii waa dadkeennii aqal waliba aqalka kuuxiga intaad isku noqotaan wax lay soo qaada
وحيات قاتينه ورول عليا كعلي يعني محل هذا مهر دفع قاتي كل شيء هذا قاتي كعلي حبة شراب هذا قاتي كعلي لعقة هذا قاتي كعلي أنت هلق قاعد تبين بحق سوق بقبيني يا إنا إنه سحترامنا إنه سنجي شنو سقيمة إنه هو إنه ما كاي وحدان هل كاي تاد استكتر ما ترادن وحما نا قالوا ده وحق الله عزيز أنا قارك إنه تاجنو أذنوك متنو وكيل ديني أو يدكم متلنا أنا قال لبي الله واتن رض سوي هنا وين يمال ولا سوينا وح الله وح خلطمي أو قف كين تعلق لوك كلامات أو دل كلك كده عك خلطمي أنا يلا يمكن موك كلي وح نوجي المحكمة درجة دي كوا دعري درجة دي لواد نهدان لكين دولة وح له وروح يالك هذا قف صدي يب يب تجس يب بنت دل كلك كده عي وقتي لا هي نين تاخد بغداد وما دوي كامي بحر وح وح وسمين سوا كرسون ترى اللي ذيك قاض دولة وح لنا كرسون دي سوء عليا سوء عليا برشة دي ما لحظة كرسوني في كوضة شقيان وحاطر هذا وين فلان ويسعدان وي دولته وين مركو وكيس ودعو عرض الدتك يبوغا وين بتحكي لسون نقطو كهور تقل السماية يوددك اللي تجيو اللي رادو ولا على يلوي سوس عطايا رنتي ودمار سيتوغ اللي رادو وحنو قد قيانا كو هل كان نور كشيغا هل كان نور كشيغا دولته وشقيو حكومة وشقيا تيلا او صعب كيس كنت ريم حالي هذا ان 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 يدولت مسؤوليه داسي مسؤوليه اللي قول وريغه ماها ميد كاس تلاغت بو كجيره انتي ما درتي بو قاس كدعينا وخ كلو او ما درتي ان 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 او بو قينو كدعي مو غلين دلكن ما درتي ني خلدنو حكومه شقيه ني خلدنو شعب كجيره ني خلدنو ما درتي با وريدكسنيه مننا لو داف مايو ولا اسك قبانيا هدي ربيد ماينا hata rabtaan wakiilkiini noqono ordiin tagaalano oo aanu ma adaragtay dantina u joogno de aan isdigaysano ixtiraamno aan ixtiraamno digaysano oo aan naqimeeyo war intaad ma adaragtay markay wax dhacaan eed aragtaan inuu wax qaloocdeen de awl baalka ba joogsoon seene war maxamed aybo xildhibaan muxtar mar saadaha oo nala hadlo halkii idin meedha anaga waajibkayga markaa taa hadaydan ogeyn inaan ku jirnaa anaga ugu ku jirnaa inaan maalin baan taagnaa وحقف قصته إلهي إنك بقى ضدك أنت وناسين هب لو ضارك ورميرد وحق قدام فعلية هذه يدوم ما سنتين okay. حل بان أنا أدو شيدني سو إن برشدة إن قبل كأودا وعند كده واجي سي إن أد متشو إن ضد كاسي حل بان مدو إما كلا بس أنا قسمان إن هرجيسة أيوم بتك هل ليسي أديكو أو ديجان كاجي كل نقضي أو وحقولا نقضي أو ضدك أد متلسي تجي لقو ما أعرف مثل هذا دم واحد وين هرجيسة كده هذا شو أو الشعب كده هرجيسة كده عنانة توم يانا هنا الديجان كده تكتو مثل هذا طبعا كم تشو سدوا كله حلي بان محمد أبي دت كذي كده ليلا واحد الشيء إن محمد أبيب وكتشرو جن كمرضة هتشعل أو مغبية هسوي وقص أو مغضة تشعل بل حلي بان دت كده ليش هذا كده كوسو تشدني محلة أنا هل كان حرام تقوله وكله ده هرجيسة ده ربور ماما ما فهمت لكن دقيقة كان يروح قرن وقود بس حلوة وادي ودي شو هالشيء وكذا أقولان حوي أنا أفضل بالليك صوت طر ترك وكل اللي كم صوت ما فهمت بحوي أش قدي أفضل ليش صوت متر وانا يا هرجيس حرطة وكلا وكيلو طي أنا قلت ليه بوليس كنا ميه ما فهمت فلين كم شقى يو أنت أنا سكول أنا شو دون روح جي يو عبرشة شقادة هالكنا كايا halkaasa ka gargaraya macallimiin wixii loo qoray kaasan xaq waxa uu lahayn halkaasa ka ilaaliya mashruuc waxa ilaaka kaasa ka ilaaliya baki wadadiisi intan joogay anigu ma aragtay xaruntii maxaa la yiraahdaa in lagu akhrisanayay buugta maxaa la yiraahdaa library ana wax jarad wax barashada ka qaaday soddon sanoodna waxa la lahaa xaruntii wax barashada ee awdal balalaha iskuuladii anigu laga soo doortay deegaanadii deegaanan feedin ki ardayda loo qorima jiro dhaqtarka weyn in qaybta TV laga saaro fikirkeega nikila ana laha ana ka saaray ana maalinta ugu horeysay isu duyaasho horeysay intaas soo qoray dadku sameeyay maaliyadda ku daray shaqada markaa waan hayaa in ta kamarada wax weeye duruufta keenta wax weeye adeer marka maalin walba uu dambi dhacayo ee maalin walba cid la dulmayo ee maalin walba cid la sameeyo laba shay baan hadlaano inaan tala bixinayo oo leh war waxaas dee dan nooma ahayn dee arkaan dee lagu horjoogsado iyay inaan iska bari yeeliyay dambi dhacaytay labadaasina maalin walba way taageen aniga jinnaygu ma jiro kamaradna ma jecli laakiin dadka bilaadankaana hadal
إلى هاي النبي صدري سماذا كم كاني إلى هاي ما دركتي الواح يلوحان يبريس يرشيل لك ممكن إنفورميشن مو كاني دتك دتك إن لا ما لحظ الله عشانه بوجبوي وحرتيني إن شاء الله تعالى أنا إن أنا أخي شغله هو رشيل لكن أنت جاي كيكون نقدون خرميرو لوا أخنو صدق حرودو بعطيه مكانه ده تكون بور ما تجيله هو أنا كان شوقت شجعنا يا وحي ما دركتي هوسا مركب كو فشلمان ايروني هبل با مغال يا يبتي هبل با يبتي مركب فشلمان بينو تجينا نسو دمينا تي واي كو فشلمان لكن ميان هي ديغان كعنانتا ان ديغان كاغي لا تفتح لوا سواش نيكس انت برتي واحد مركب انا واحد سلاي دولت دخديداس دخ فديدا لا صعنط ركبه دنبيه كشدي او مدح كا او مسؤولين كا ولال وحي كي جيستن نين مدح او لو حسابتم يولو واخ لو ويديا عسكرينا لا كيله مجي نكلب بور ما كان بيرن لكم قبل بور ما كان تبرت هو بانتوا ما حق كان تبرت هو بانتوا ما لو قبل لا صوت تصف في عنا نول ونبي جلوده هاي استوى ونفس السما خلاص كان ما تقلنا وصحيا إن سحنا واجب كت هنتدي لقى قاضي دت كان صورني لو عليا واجب كت مركا ده أنا كان تبرت هم كان كان بيرا وكيل الله سعنا لو سقط مولا سعنا كان بيرا كسقط إيش كان ده أنا كان بيرا أنا ما يعني